jaamacadda umadda soomaaliyeed faraceeda galmudug ayaa waxaa ka bilowday ololaha isilqaan si loogu qabyatiro qaybo ka mid ah horusocodka jaamacadda baahi weyn ay u qabaan helidooda ardada ku waxbarata jaamacadda JUS faraceeda galmudug caabud waaq maalintii koowaad ee ololaha isilqaan laga sameeyo ayaa waxaa ka soo qayb galay senator cabdiwaaxid cilmi goonjeex madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug mudane maxamed xaashi cabdi xildhibaano nadiifo faarax jaamaca oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk ee soomaaliya guddoomiye ku-xigeenka guddiga dib u heshiinta dowlad goboleedka galmudug mudane cabdi maxamed jaamac cabdi waayeel maamulka jaamacadda JUS wasiiro iyo mudanayaal ka tirsan dowlad goboleedka galmudug qurbajoog ganacsato iyo ardada ku waxbarata jaamacadda JUS qaybteeda galmudug agaasimaha jaamacadda JUS xarunteeda labaad ee galmudug mudane maxamuud dir ayaa uga mahad ceshay mas-uuliyiinta ka soo qayb galay ololaha isxilqaan umadda soomaaliyeed faraceeda galmudug oo dhowaan laga bilaabay barnaamijka isxilqaan oo lagu ballaarinayay xarunta qaybaheeda kala bedelan sida laibrariga hoolka kafateriyada iyo galaasyada waxaa sharaf inoo ah galabtayto in halkan ay nagala soo qayb galaan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug nagala soo qayb galeen oo arintan ay nala dhiirigelinayaan aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay runtii inay maaragtay arrintan oo kale ay nagu dhiirigeliyaan nala garab istaagaan shaqadaana nala qabtaan xildhibaan nadiifo faarax jaamac oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk ee soomaaliya senator cabdiwaaxid cilmi goonjeex iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug mudane maxamed xaashi cabdi oo dhankooda bogaadiya shaqada socota ayaa waxa ay ugu baaqeen ummadda soomaaliyeed inay ka soo qayb qaataan qaybta galabta la dhisahaya laibrarigii kafateriyadii iyo galaasyadii qayb ka mid a runtii anagana waa ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno wax yar baan taagnayna waxaan rabnay inaan 12 saacadood oo dhagaxguur aan isku kala reebno odayaasha iyo meelahan runtii waana shaqaynaynaa wuxuu qabsay inaan ku dhisanno oo aan jaamacaddan xooggeena isugu geyno qofkaan xoola haynin xoogga ha keeno midka xoola haya xoogga isku haya ha isku keeno runtii waa hididiilo aada u qurux badan aadumadda oo isxilqaan uga shaqayno isxilqaan iyo xoog iyo xikmad midaysan waxa ummadu ku horumadhaa waa intaa iyo inay is yeelaan annaguna hawshaan waa wadnaa ilaahay idankiisna waa wadaynaa bulshada oo dhan oo deegaankana waan ugu baaqaynaa xoog iyo xoolo iyo xikmadba inay geliyaan barnaamijkanu inuu hirgalo waa wax aad iyo aad muhiim u ah ummadda inay maaragtay ayada isbarto inay xoolaheeda iyo maalkeeda iyo xooggeeda ay ku dhisato nolosheeda iyo nafteeda runtii waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda soomaaliyeed gaaraan ummadda reer galmudug gaaraan ummadda reer caabudwaaq in maaragtay barnaamijkan jaamacadda laga qayb qaato dadka ku nool magaalada caabudwaaq ayaa sidan oo kale horey waxa ay isxilqaan ugu dhisteen garoonka diyaaradaha degmada caabudwaaq xarunta dhimirka kuleejka agoonta taakula caabudwaaq iyo qaybo kale oo muhiim ah cabdikariin axmed burhaan raadiyo iyo TV-ga qaranka caabudwaaq